الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أبو هرين ما انتهى لكم وحن كاقا هضلي أم باق دير وعد دير أدري شقا غدا كسو عصبوناتي قوبتا دير الوين أو أه وقتر سن ديغان كعيلة فوين ودي مشادي يرداوي عمانتي سبركيهين وحن باق دير أدري بيلها ولا لها وأن لا يهي ولا لا يال حبده هلا شوشو حبده شوشية وأن لا يهي أضياء شودة دلي يردود يو هوين كودة يبدأ ما بلا بدا بيلود انت كتر سم يدر الوين ما انت عراد كل حمرتين شغا غدا اهي يسو الله بكا عدون تيكا الله بكا عدون تيكا نقو سوق شي وأن لا يهي هلا شوشية حبده نار باد كو جليسان عذاب باد كو جليسان ولالك هاباد دي ليسا قوشا دولالك كو جليسا تا قول كو نغل ميسو دلك دولالك ديشاد ابتقا ديشا كو نغل ما وناك آخر إيه افتين الآن بحالكا كو شرتا وحاكالون باغو دريا واندواغ ديرو قو دريا ولالهي قشرفت اللي إيه كنو القبل كعيري قابو إيه مقالا مدح ديسا إيه ديغان كعيري فوين باه حاچقات كوده iyo xeer beegtidooda madax dhaqameedkooda geesiyaasha ah in ay kacdo marka ugu horeysa arinta fadhiga ka kacaan waxa kale oo ku xigsiinaya walaalahayga madax dhaqameedka ah iyaguna degan gobolka Togdheer oo iyaguna u dhow in ay fadhiga ka kacaan geesiyaasha ah xaashaqaadka tala qabeenka ah in uga baranay waxyaabo fara badan oo horo ay furdaamiyeen oo xalliyeen ergo ergada ay ka horeeyso joojiya habada madax dhaqameedo hadii madax dhaqameedki ciir gaabaatiin iyo hadii madax dhaqameedki Togdheer ergo ergada ay daba socoto ergada hargeysa caasimada ka soo baxaysa intay soo xamxamanayso ergada saaxil ka socota intay soo xamxamanayso waxaan idinku boorinayaa haddii suldaankii guud ee Suldaan Xasan ahay inaad agta ugu horeysa yeelataan oo aad idinku sii baxdaan ood gogoshiina qaadataan oo ni walowba aanu gurigaaga waagu kugu bariyin maadaama aad xun sii qaban kartaan mar aad nabadda gunudaan mar aad nimanka rabshawalayaasha siiqa qabataan ka kaca Togdheer ha kacdo ceerigaaba ha kacdo si degdegaha loo gaadho ha la kala dhex galo ceelaf weyn waagu haydinku bariyo waa idinku soo gaadhaynaa madax dhaqameed badan waa soo bixi doonaa golihii guurtida waa soo bixi doonaa xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumaddana waa inay hawlgelisaa oo labada gobol horta sii qadintaa oo halkana laga qadimaa haddii alla ka dhigo si loo joojiyo maadaama Soomaaliland kusoo nabad iyo caano maashay oo aynu kusoo nabad iyo caano maalnay inaynu laba qof xataa hadday isqabtaan aynu degdeg u heshiisiino waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo tala qabeenka iyo xaajaqaadka iyo culimaaudiinka iyo dowladda inagoo iska rabsanayna aynu arrintaasi degdega u baktiino waa arrin laba kaclayna arrin aynu filaynay ma aha si degdega arrintaha loo joojiyo haddii rabbi xugmaayo ilaahayna waxaan ka baryayay idinkoo ilaahay talada saaranaya ergaba waa ergadii ka horeyso sidaynu dhaqanka u lahayn sidaynu awalba ugu gurman jirnay walaalaheena meel kasta wax la inooga soo sheego ee dhaqanku marka ugu horeysaba uu joojin jiray salaadiinta cuqaasha odayaasha dhammaantood waxaan leeyahay maadaama iyo ugaasyada boqorada waxaan leeyahay nabadda gunta joojiya xabad joojin sameeya ha la idinku soo gaadho cagba waa agta ay ka horeyso ergeyda islaamka ugu horeysa ha ka baxdo ceeri gaabo ergeda labaad ee xataa aad mooday inay xogaa daba socotaana ha ka baxdo burco ergeda saaxiil iyo ergeda maroodi sheekh iyo ergeda awdallaha soo baxeen ilaahay idamkiisa waa qorsheynaynaa waa la idinku soo gaadhayaa wuxuun bay idin sii qabanay ergada ugu horeysa wuxuun bay sii qabataa taseeska sii dhigtay noqotaa erga nabada allah idinka yeelo erga khayr qabta allah idinka yeelo howlaha idin sii fududeeyo naga horbaxa ka horbaxa muradi jeex ka horbaxa boo awdal deg deg u gaadha baan leeyahay madax dhaqameedka sharafan ee sharafta leh ee waaye aragga ah ee khibradda leh ee burco iyo ku sugan ceeri gaabo iyo ceelaf weyn iyo nawaaxigooda iyo gobolka soolba intaba la isaga soo baxo waxba yaan la isku hadlaynin qofna qof iyo ku hadlaynin ha laga guntado ha laga kaco fadhiga ha laga kaco ha la baktiiyo intaa inaga dhimatay allah u naxariisto inta dhaawacana allah inoo shaafiyo waa wax qarankeenii ka baxay waa walaalaheen waxa weeyaan nin kasta oo caawiyaana
ودقال كعاويانا وكنا رجليا افتين كانوا يحبكوا يا مايو اخيرا هو النار بكتم بيسا جهنم بكتم بيسا هلا قد تحدينو عدي دي رجلي نيسا عدي دبا صعوتا عدي تاكولا نيسا دولاد دي يمد احنا قمتكو قعانتها كو قبتين ولما وديكو هبحين هلا يا قرمدو ماشي هسي بالله بك علينا تاسي نقول دي شيء هلا بختيو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.